not read for the likes. Success don't come overnight. Assalamu alaikum, kolaba alif baata, ABCD 123, wa ali wa afurtoon. Maalin usub, aragti usub, kusoo dhawow channel kayga. Hadaad ka hesho video gaan, like ii taabo. Ra'yi hadaa rabtina dibatid, comment ku kusoo qor. Aragti saan amal hadaa rabtid, subscribe kili kusi. Maanta video ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxa waay ila tali, hanoo bilaabato. Qofkan koowaad waxa u bixinaynaa Sabrina. Sabrina ana u baxsaday magaceeda ma aha. Waxay tiri assalaamu alaikum abaayo, waxaan ka mid ahay walaal gang. Alaykum salaam, jazakallah khair. From bilaawgii ilaa hadda waan ku taageeraa, ilaahay ha ku xifdiyo, jazakallah khair adigana sidoo kale. Magacaygu waa Sabrina, tala ayaan ku weydiin lahaa. Familkayga, siiba walaalahayga ma yaqaanaan dabeecaddeeda. Waxay ii haystaan inaan ahay qof dabeecad xun ama xanaaq badan, laakiin aniga waxaan ahay qof cool ah oo furfuran, kaftan badan, mana ihin dad weligood kala noolaa oo isfahmi waayey. Weligeenba waan isla nooleen, xaqiiqdii waxaan dareemaa lonely, kalinimo. Walaalahayga waan jecelahay oo nolosheeda waan u huri karaa, ayaguna ima xumeeyaan, laakiin si ciyaalka kale ka duwan ayay ila dhaqmaan, way i dhowraan. Taasna waxay igu keentay in aan isweydiiyo waxay si gooni ah ii dhowraan, si inaana familka ka mid ahayn. Sidoo kale waxaan dareemaa inaan ayagu good enough u ahayn. Abaay, waxaan ma aha wax uqdad ah, waa waxaan dareemayay bilaawgii. Waxaan jeclaa lahaa inay ila dhaqmaan si aan dhowris ku jirin sida familka intiisa kale. Waan ooyaa mararka qaar markaan keli ahay, waxaan isweydiiyaa inaan iyaga la dhashay iyo in kale. Abaayo, maxaan sameeyaa? Markaa ku akhristay su'aasha maskaxdeedu soo gashay waxay tahay ameen isla soo koran ameen waqti maqneed, laakiin waxaa tiri noloshiina oo dhan waa isla nooleedeen. Marka waxa waaye waxa dadka adi inaa ka keensataa laga yaaba. Aniga intaa hadda soo weynaada waxaan dareemay bil-aadanka suu qof u yahay qofka kale mu aha. Ani hadda dabeecad ahaan dad waxaa jiro sheekada ay ugu baxdo oo kaftankeyga iyo furfurnaanteeda automatically iska soo baxdo, iyo dad markay arkaanba aan ka gaabsado ama aan xishoodo ama aan dhibsadoba inaan la hadlo. Marka dadku way kala duwan yihiin, waxaa laga yaabaa walaalahaagii adiga inaad compatible ahayn, oo micnaha dabeecadihiina aan isfahmaynin. Laakiin dabeecadda waa waxa keliya oo la bedeli kara aniga shaqsi ahaanta aaminsanahay, because waxaa waaye aniga tayadeeda waan soo bedelay. Sidaasoo kaleeta anigana reerkayga way iga dacwo jireen, xidhihi jireen waa maaragtay xanaaq dhowdahay, markasta maxaa la xanaaqsan tahay. Mid kaleeta waxaa ihiisa jirtay afka haddaa isku xiro saan haddaa ahayn, waxaa loo moodaa inaan xanaaqsanahay. Soo anigana waxay iga tahay wejigaa ku nasto. Af ingiriish waxaa layaa resting bitch face. Af soomaali waxaan ku dhaho ma garanaayo, laakiin resting bitch face wax xun ay u eg tahay. Laakiin wax xun ma aha, micnaha qofku wejigiisu ku nasto, laakiin wejigiisa markuu nasanayo waxay u eg tahay in uu xun yahay, micnaha ama xanaaqsan yahay ama qofka uu dhibsanayo, laakiin waa natural. So taasna waa iska bedeli kartaa. Dabeecadaada haddee tahay qof furfuran oo kaftan badan, kaftankaas iyo furfurnaantaas walaalaha ma tustaa, ma la kaftantaa. Hadday kula kaftamaanne ma xanaaqdaa. Soo haddaa intaa la kaftantid, markay kula kaftamaan aa xanaaqdid, for example waa tusaale, waxaa fiican taas inaad iska joojisid, aad u adkaysatid. Meeshaan waxay ku bedelmi kartaa maadaama adiga rabtid bedelka, adiga lay keeni kartid bedelka. Bedelkaasoo keeni kartidna waxaa waaye dabeecadaada furfuran inaad ayaga tustid. Soo bilaaw ayaga inaadna la kaftantid. Bilaaw marka aad dhibsatid xataa inaad u dulqaadatid. Qofka markuu arko inaad dulqaadanaysid uu kula kaftami karo oo wuxuu rabo ku dhihi karo, aada saas xanaaq badan usoo rogaal celinaynin, ama adigana kaftanka soo celinaysid. Qofku wuu jeclaanaa inuu kula kaftamo, walaal ha ahaado, waalid ha ahaado, saaxiib ahaado, bil-aadanka waa isku mid. Markaa kaftantid ee ayagana kula kaftamaya, waxaa siisid la lagu soo celinayaa. Soo isku day adiga walaalahaaga inaad kaftanka adigu ku bilaawdid. Ha dhihin oo walaalaha la yahay heblaayo wuu la kaftamaa hebel, aniga muxuu ila kaftami waaye, aniga miga baqaa, aniga dabeecaddeeda maa xun. Adiga waxaasoo dhan ha isweydiinin, su-aalahaasoo dhan madaxaaga gashanin. Wixii horeeta kasoo tag, hadda maantada la joogo. Dabeecadaada adigaa bedelaysid, adaa soo jiidasho keeni kartid, adigaa walaalahaaga saaxiibo ka dhigi kartid. Marka waxaa samaynaysaa dabeecadaada tan fiican tus, soo dhaweyso, la kaftan. Kuway kula yaabaa xidhahayaan haddii rabaan alama kaftami jireen, maanta waxay u kaftame haddaada la kaftami, for example, laakiin waa la qabsanayaan. Soo aniga camal, for example, waagii hore ma kaftami jirin, laakiin saa qadka usoo galay dabeecado kala duwanaan arkay.
dabeecadihii kala duwanna waxay keeneen dabeecadeedii in ay weynaato weynaasho waxaan ka wadaa depth soomaali wax lagu dhaho maaqaano dhubucee yeelatay ya dhubucee yeelatay meynen qof kasta hadda waxaan heer gaaray qof kasta maaha laakiin dad badan sheekada waa iskeenaynaa dabeecado badanaan fahmin because meeshaanaa keentay dabeecado kala duwan inaan la sheekaysto marka adiga badi sheekadaada badi dabeecadaada furfuran walaalahaaga tus waa iska imaanaysaa uqdad haddayna ahayn un wax kugu jira waay wax hadday kugu jiraanna waa uqdad uqdadaasna waxaa iska saari karo qofkay ku jirto iyo hadal inuu ku keeno hadal ku keen daawadaada sheeko iyo kaftan iyo faraka ciyaar walaalaha la sameyn haddii xadki haddii xuduudda adiga aad okay kula tahay ee soo dhaafaana u dulqaado dulqaadashadaasaa keenayso ayagana zaa-id inay kugu furfurnaadaan oo ay kula dhaqmaan siday saaxiibaha kale ama walaalaha kale oo la dhaqmaan ani taladeedu waa taas walaalayaal adinkiinana talada haysiin please comment kusoo qoro qofkan kale waxaa u bixinaynaa jamaal wuxuu yiri assalaamu calaykum abaayo waxaan ahay taageerahaaga ilaahay kheyr ha ku siiyo waxaa tahay qof aan jeclahay sidoo kale walaal macaan anigana waa ku jeclahay abaayo aniga dhib ay heyso dhibkaasoo eh waxaan jiraa 28 sano mana aqaano dooqa dumarnimo taan rabo markasta gabar aan la sheekaysto koo waa rabaa kadibna waxay noqotaa midaanan rabin ma aqaano wax iga qaldan ficigo dhan owlaaday haystaan xaasay haystaan reeray dhaqdaan laakiin anigu waan keeni lahay midaan guursan lahaa abaayo maxaan sameeyaa maxaan kusoo jiitaa gabdhaha waxaa u malaynaysaa markaa gabar sheeko la bilaabo oo sheekada meel fiican ay marayso inay ayada i dhibsato ama aniga aa dhibsado oo hore sheekada loo wadin dooq ahaan waxaan rabo ma aqaano qof hadduu i weydiiyo uu yiraahdo jamaal dooqaaga maxaa waayo ma aqaano waxaan ku jawaabo dooq malihi adigu fartuun dooq ma leedahay see aa ku ogaatane dooqaaga inuu taas yahay ama uu saxsan yahay fadlan walaal isaaciday walaal bilaatala anigu dooqiga anigaba ma garanayo laakiin dooqa muhiim ma aha waxaa waaye waxaan aaminsanahay maybe hindiga badanaan fiirsado waaye maybe kuuriyaanka aan fiirsado waaye reero hindiyaan ahay reero filna ahay I feel like qofka markaa aragtid qofkii lagu qoray markaa aragtid automatically connection aa imaanayo sida antenada ama trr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 
صدوق اللي بوشي جاي وحوار ارتقافك ما كان لها دشيت automatically in adherentin so nin dheer aan jeclaho nin madow aan jeclaho nin gaaban aan jeclahay ama naag xabadii barilaha aan jeclaa waxaas oo dhan waa laga tagayaa because connectionka waxa waa inside sheekada aan ku qanci karto sheekadaas ku qancisana waxa ka imaan karta qof niidaada doqki arabtay una ehen so hadda aniga jeclahay amal nin madow oo wiil as ila sheekesto oo laakiin connectionkaas aad dareemo دوخي كاس واي بكوز كونكشن كي عاد دريمي شاكا ده ماشي عوض من فانتي ما انا فانتي مركا انيويز دوق ووس بدلا دوق وحوا وحكو اما دو نيد نيد وحي فرح قليو امركاس دوق عاقا سو انتا ميل فدي ستيت هاي سليهن دوق عاقي معها قف كان اما دوق واين على الليد هاي بكوز دوق الووشيغا وكوشيغا ووس بدلا تمورو حاج علاك تا نيندا ما انت كوريسن حاج علين نين قابن سو تاساس كو حيران علف كاغن ها كو حيران دوق علف كاغا كو حيران وحا نيد فرح قليا وحا شاكادا كانو وحا كلاتان وحا والا علفا كو ديمن داد كاسا اركي سيد او واقع داد كاسا اركي سيد او والد نقضي او حاسي عرور له waqti go'diya lagaare ilaahi wuxuu u qoray ehed wuxuu dhawa helay adigana taadaada way soo socotaa ilaahi sacabaha u godo suq waxa dhan waqti ku xiran tahay niidane overthinking ka su'aalaha badan iyo waxyaalaha la iswaydiinaysa iska jooji because meeli ku geeyneysa malaha because inta fikiraysaas dhigsid alatan ama duqiga tahay horta ana duqiga muxuu yahay adaa waqti iska dhumineysa waxa laga yaabaa tii ku fiicneyd ama ku habooneyd ama meel la gaari lahayd inaad chance-kaas ku dhimiso marka isqabooji go with the flow ali yiraahda af ingiriish macnaha go with the flow marka saa ofisarna hawada la soco meeshay ka shilan tahay waxay tahay hawada inaad la socotid marka isqabooji isdaji niida xawaaye fur mida aragtid oo dareenka kusoo geliso taas waa ay dooqaaga sheekada intaas ay ku dhamaanaysa anay shakhsi ahaan dooqiga waa taas shalay waxaan la sheekaystay wiil casaan ah tomorrow waxaa laga yaabaa wiil mugdi oo midnight habeenkii saqda dhexe midabkeeda uu eg
in aan ka helo marka dooqa lagu sheegaya kaas waay wuusba bedelaa wixii ku farax geliyana waaye insha allah taadaadan way imaaneysaa duceyso taladeedu waa taas walaalayaal idinkiina talada haysiin please commentka ku soo qora intaa kusoo gabagabaynaya channelkayga haddaa ka hesha fadlan like ta commentka iyo subscribe-ka haga ceelin lacag kuma fadhiiso john and saliba waad u saartaa ayuu ku weydiisaneen anigu maadaama isku hadal nahnay isku luuqad nahnay ha iyasin subscribe ii samey af soomaaliga meel lagu gaari doonaa insha allah haddaa isaacdiisid marka qaraabada ha lagu salaamo adios.